maanta sida aad ka warqabteen waxaanu galay oonu bilownay shirkii saddexda xisbi qaran ay kaga wadahadlayeen arrinta dib u dhaca doorashooyinka oo uu gudoominayay madaxweyne ku-xigeenku alxamdu lilaah markaanu arrimaha isla eegnay bilowo maanta shirku ahaa markaanu dhagax walba ka eegnay waxaanu ku heshiinay ajendihii shirka iyo sidaan u gudagel lahayn annagoo si walaaltinimo ah oo niyadsami ah oo qolo waliba si degan oo mas-uulaha u soo fikirtay waxaanu sii aragnay qodobadii muhiimka ahaa qaabka shirku u soconayo ajendaha iyo sidaan u wadayno waxaanu ku heshiinay inuu shirka ajendihiisu noqdo in arrintaa qolaba meel iska taagtay ee dowdhaca doorashooyinka aanu helno xal siyaasiya oo saddex xisbiba ku qancaan oy ku heshiiyaan oo aanu gudahayga ka dhammaysanno waxaanu isla qaadannay in marid oo khamiisa iyo jimcaha qolo walba isku noqoto sabtida haddii alla yidhaahdo aynu furanno doodii ahayd arrintaas si aynu uga baxnaan oo ajendihiisi toosa loo galo maanta intaasaanu ku ekayn niyadsami midnimo iyo mindoo ballan aanu ku wada qaadnay inaanu arrintaa xalkeeda inagu dhammayno oo aynu xal arrintaa ka gaadhno inagoo isku wada kalsoono intaasaanu isla gaadhno waana mahadsantihiin.